gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee uu ciidan injineer Faisal Cali Waraabe iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Ceergabo waxana wafdidan galbeedka magaalada Ceergabo kaga hortagay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga iyo mas'uuliyiinta xisbiga uu ciid sidii loo soo dhaweeyay dadka qaarkii iyo xisbiyada qaarkood waa uu noo sheegay wuxuu dhidan baa laga hadlayaa dan baa loo socdaa dan gobol ama wadaha noqoto ama howlo kale noqoto ama diiwaangelin noqoto diiwaangelinta qorsheheedu u socdaa waanu salaamaynaa waxaan nahay dadkii xisbiga iyo madaxdii xisbiga iyo dhammaanta iyo isagan kusoo dhaweynaya soo kale noqono socdaalkeen maanta taka intan kumaan soo talagelin ana waxa weeye waxaan u nimay inaan daahfurno diiwaangelinta aan u nimay sharcina waanu sameynay koor hodhaga waanu kala seexanay inaan wax magalaan saaye shacaacir xisbi xita koofi xita masin waa koorka fudhagan ixtiraamay inaan la sameynayo in halkaa lagu dugo waan arkana inaan labada xisbiga ka tahay ay wadaan mb la yaab maayo dawaanimaay u cusubtay anugu 15 sano ayaa fardaal noo soo baxay intaasi kadibna waxaa wafdigan gudoomiye Faisal Cali Waraabe hoggaaminayo loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceergabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.